wasaaradda ganacsiga dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso in ay suuqa dhoofinta qaadka u rarto 3 dal oo cusub. Xilay beerleyda dalkaasi quus ka muujiyeen suuqa ugu weynaa ee Soomaaliya oo xiisad xoogan kala dhaxayso dalka Kenya. Xogyaha guud ee wasaaradda Johannes Weru ayaa sheegay in wasaaraddu u qorsheynayso inay qaadka Kenya u dhoofiso dalalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Mosambik. Kadib cadaadis xoogan oo qaadayaasha Kenya ay saareen dowladdaasi, xoghayaha ayaa kulan la qaatay dhammaadka toddobaadkii hore wafdi ganacsata oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Miru, kuwaas oo walaac ka muujiyey suuq xumada soo foo saartay ganacsiga qaadleyda. Waxaan helnay codsi ka yimi beeraleyda, waana la shaqayn doonaa adeega diblomaasiyadeed si aan wadahadal ula furno Jabuuti, DRC, Congo iyo Mosambik iyo sidoo kale wadamada kale ee Afrika. Maamulka gobolku waa inuu abaabulaa beeraleyda si ay u shaqeeyaan shuruucda wadamada aan la geynin ganacsiga, ayuu yidhi mar kale. Sidoo kale wuxuu xusay in hirgelinta suuqyada cusub ay soo dhammaan doonaan bisha Maaris ee sanadkan 2022-ka kadib markay wasaaraddu keento warbixinno dheeraada. Wasaaradda ganacsiga dalka Kenya ayaa qorsheynaysa inay raadiso 3 suuq oo cusub oo loo dhoofiyo qaadka, iyadoo khilaaf diblomaasiyadeed uu dib u dhac ku keenay soo kabashada suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Ganacsatada Kenya ayaa tan iyo markay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joojisay qaadka wajahay suuq xumo weyn, iyagoo sheegayna waayeen xukumanaan $1,000 oo maalintii ka soo geli jiray qaadka ay u dhoofiyaan dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay dowladda Kenya ku rabtay inay ku yareyso cadaadiska uga imanaya ganacsatada qaadka oo suuqooda ugu weyn u ahaa Soomaaliya oo xilligan xiisad xoogan kala dhaxayso dalka Kenya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star TV.